iyadoo maalmahaniba gabi ahaanba biyuhu ay ka khalaleen webiga Shabeelle ee laga isticmaalo gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa waxaa saameyn baasan ay u geysatay dadka ku dhaqan tuulooyinka magaalada Jowhar hareerimaada. waxaase haatan soo kordhaya inay sii badanayaan tuulooyinka laga dareemayo saameynta biyari ee webiga Shabeelle oo haatan gabi ahaanba biyuhu ay ka idlaadeen. goobo ka mid ah goobaha ay ka dhex qodaan webiga Shabeelle oo dadku ay ku waraabi jireen ayaa waxaad arkaysaa in biyuhu ay ka sii idlaanayaan. tuulooyin aan socdaal ku marnay ayaa waxaa ka muuqanayay xaalad adag, dadku biyuhu ay markaasi ka idlaadeen ee noloshoodu ay ku tiirsanayd webiga Shabeelle. tuulooyinka Bayaxaaw, Nuunka iyo Halgan oo aan socdaal ku maray ayaa qayb ka ah tuulooyinka laga dareemayo biyarida xooggan ee ka jirta. bulshada halkaasi ku dhaqan oo aan la sheekaystay ayaa waxay yiraahdeen sidan: waxaan joognaa farxadkii ugu xumaa, waayo webigii biyo la'aana ka dhacday. bulshadii waxaa dhibaato ka jirtaa biyo la'aan. webigii haddii uu guri meel kale biyo laga dhaansado waa la waayey. waxaa dan ku khasabtay webiga dhexdiisa in ceelo laga qodo. magaca kor loo yaqaan oo tuulooyinka xinaa la yidhahdaa xin. dhibaato aad u fara badan ayaa ka jirta. xinka biyihiisa nadiif waaye, hase yeeshee biyihii oo baahida bulshada ay u qabtay lagama helayo. waa un ku meel gaar iyo beri ku mood waaye. maanta haddii afar jirigaan aad ka qaadato, galabta haddaad ku soo noqoto saaki afar jirigaan ka qaadato, galabta ku soo laabato, waxaad ugu imaanaysaa isigoo biyo ka maryihiin. marka dhibaato aad u fara badan ayay tuulada ku sugan tahay. waxaa ka weyn biyo biyaan wuxuu xinaa cawaynaa ceel ma qabna, meelaan gacan u taagna ma laha. rafaad biyaana laga soo gaaro inuka biyo u baahannahay jaana ka bacdi oo jiraan lakaada biyo u baahannahay. xinaa cawaynaa subaxi maa halka jiiri go'a oo yaal waa yaabtaa. waa kaas biyo mala waa layska sugaa, feel waaye feel. xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo dhammaan inta webiga Shabeelle isticmaasho ayaa hadda waxaa ka muuqanaya haraadka biyo la'aanta soo food saartay. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Jowhar.